كيما ذا كوريا وقوي كوسابسن دغالكا هادا صودا اي ويرين حماس دغالكا دحي فلسطين يهود ودغالكا غالو دن ميديي لكن مسلم ان ميدين لا كولمي دونتو dhimashada dadka mareykanka ee ku dhintay weerarkii Hamas ay ku qaaday Israa'iil ayaa haatan waxay gaarayaan 25 ruux assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh sabta qali waxaan idin rajaynayaa inuu caafimaad qabo maalintii inta muqaalka si nabad ah ku daawado tan goorba update kana soo dhigtaan taa muqaal xiiso leh dhacdooyin laga daawaday caalamka ee gudaha Soomaaliya subscribe share soo kor muqaalka la garay ama si soo dhabaad waayay muqaalka isaga wax ku saabsan yahay xaaladda Falastiin ku sugan tahay Falastiin oo garab weyn heshay kana heshay qoyi Kuuriya xaaladii ugu dambeeyay duqaymi halkay marayaan laakiin inta xasan ugu dagaalin saacadaarad miya 200 oo kun milyan gaarsi la macna saacad muqaaladeena 100,000 400,000 300,000 200,000 daabanaayo laakiin 200,000 waan la heystana gaarna intaasna kaftan 200,000 degdeg nu gaasin insha Allah okay dagaalku u balaartay dagaalka aad u weynade dagaalka wuxuu mideeyay gaalada laakiin muslimiinta ma mideen wadamada muslimiinta afka ayaa juuqda gaamid kasto aamusan yahay dhig ma jiro qadiyad ma jirto haddii markaa waxa soo hadlay hoggaamiyaha qoyi Kuuriya ninkaan uu magacaabo Kim Jong Un ninkaanin xamaaha ninkaa waxa weystaa nuleerka adduunka ugu qatarta badan yaani nuleerada kale yeen bogte isaga kiisa habeen iyo maalmo uu si casriya waxa lay Kim Jong Un oo taageer u muujiyay shacabka Falastiin warkan waa darad hadda warkan ka soo baxay warkii darad ka soo baxay waxa uu dhahay qadiyada Falastiin waa qadiyad qof kasta oo xur ah taabaneeso ma aha noo dhay qadiyad arab iyo muslim oo kala qoseyso waa inaan laga aamusin dhibaatooyinka Falastiin lagu hayo darad oo halka dhahay hadaba hadalka loo kasoo baxay Kim Jong Un oo Ingiriisan u qoray ayaa waxa uu ku leeyahay hadii af Soomaaliyeed ku bedelo waxa uu dhahay xaaladda Falastiin ee maalmaha kale iska sii dareeso waa mid caalamka uusan ka aamusi karin wuxuu dhahay markada kaalmada uu siinayo yahuudda Mareykanka waa mid muujinaysa amba dib ku sii shidayso oo dhahay xaaladda ka taagan bariga dhexe yaani ka Mareykan uu naciib yahay Mareykan meel uu soo galo waa soo galaa asagay marka dagaalkan dadka wax saadaal waxay leeyihiin uu balaaran doonaa wuxuu mid doonaa Ruushka iyo qoyi Kuuriya iyo China iyo Turkiya Iran oo dhinaca dhinacaana waa Mareykan iyo France iyo balaayada oo dowlad ku watay oo ayaga dhinacaana dagaalka marka uu noqon karaa midkii saddexda adduunka yaani dagaalka saddexda adduunka inuu ka dhici doono Falastiin marra la sheegay marka xaalka ma sahlan xaalad halkaas ay maraysaa sidoo kale to in yahuuda wali duqeymihii waxay ku wadaan qasa ay ku wadaan wadan islaam oo soo hadlay oo dhig leh oo u danqanaya walaalaha Falastiin ma jiro wadamadii islaamka dhannu adiga afka la xirno hadda arkid qof sharoodo lagu dhiji ma soo hadlay ruushkan waa iskeene qoyi Kuuriya waa iskeene meesha waxa ka dhici doono wax yar ma aha insha Allah shacabka Falastiin maadaama maanta ay tahay maalin jimcaha komatiga ilaahay dirti ugu soo duceyno qof kasto muwaalka daawana qaybta komatiga walaalaha Falastiin ugu soo duceyno yahuuda duuleysan oo ilaahay ka qato xilada daawatiin muqaalada ugu dambeeyay ka ku saabsan yahuuda iyo macluumaadka Soomaalida ee nala wadaagaan qayb TikTok iyo waliba qad nadaara oo falanqeynaya hoggaamiyaha qoyi Kuuriya oo garab siiyay shacabka Falastiin halu galayna Kuuriyada qoyi jaga xir wa hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxaan ula baxay aniga jeega xirka ninka jeegada xirta oo qatarta ayaa war soo saaray wariba Al Jazeera wuxuu leeyahay wuxuu war ka soo saaray oo ka hadlay dagaalka ay wado Hamas amaliyada duufaan Al Aqsa la leeyahay ninka waa imtixaan waatay الجزيرة وحلالا يوركي اغور يي اي كي ماذا كور يدو وقوي اي كسابسن دقالك حد السعوداء اي اغويرين حماس دوفان الاقصى وحا او شاقي كيم جونغ اون وحا سوحي جانا يوار باهين تيسي وحولي اي مجتمع عالمي اما بلشد عالمكو وان اي ارنتان سيهاق اكسن افيرسا نتيجة waxani waxay dhasheen natiijada dambiyadii Israa'iil ay ka gashay dadkaas kuwaas oo ka dhan ahaa shacabka Falastiiniyiinta waxana aasaas u leeyahay in la helo dawlad Falastiin ay leedahay oo madax banaan u leeyahay ijraamada ama dambiga ay Israa'iil dadka ku hayso oo ay ku leeyahayso ayaa waxaan ka mas'uul u leeyahay hadaan waxaas la joojinna dhibaato kale horseedi karta waxay sidoo kale jasiira leedahay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi waxay ka hadleen arrintan iyadoo si toos ah loogu eedeeyay Israa'iil
إن يدو مسؤول كتاعي واحد عين فلسطينيين تونا أيهين ضد يجا استدفاعية وأن لقوت المهم كرين ضد خطر كوا أمن الدنيا شيخ خلاص مكوا شيخ كعروس وحومو تشي تجحير ضد كان للاين يو فلسطينيين تا هذا الكحتا مركا قاروحو قرا هيرو وهذا دغالك ودخاي فلسطين يهود وا دغالك غالو دن ميديي لكن مسلم ان ميدينين فلسطين دولتها اسلام كا كود او قود وين اي كود او دخدحدسن بو ان غرب كم هلي لكن يهود دولتها سيرئد اي سيربيد او غالاد اي مدن غرب كم وين اف ادن هوب لعق واخ ولبو السوسي فلسطين بابيه دولكن كخريستا الله مغالدا عمرين غزه ان كورنتو على جرتي بيا على جرتي انتو على جرتي اسبيتال ما ادي كران غنتالا لو غراعا لبد الباب واكيرين ان مصر دي ان ادا دبعان افر مان كور وان عود سو ديبتاسي اوسو غودبان مسلمين يا ساسيلا لكن غالدي مريكان كو وينا مراكب دغال سو ديرو كي اسرائيل سي فلسطين وح سوقان مركا عربتا انتي ذا كلنتن وهي بكو فعيين ب أنت عنو قيل لكل فريست أو بريس لقى عنو هناك دولة أول فيري أغلق اللي دمناها فلسطين إلهي وحنا ذكي قبر يا إن عدو مرت إلهي إذن كحرية كل يوم نفط وقع إلهت واحد إذن هيلنا يا أو ليك مسلم كجرو إن جرا مو أملينا لا كده جرا إلهي كينا يا بوليست فيديو ما دارك تين ملك استجارسية دي مركي مرايك هو عدكم مراي إنه سوق اللي يو دقال خود حيا gumaystaha Israa'il iyo dadka reer Falastiin ee dhulkooda difaacanaya oo taageero heel iyo hoob la garab taagan yahay gumaystaha Israa'il ayaa waxa siiyay jawaabti ugu mudnayd ee wadan Islaamay dhixiyo ee lagaga jawaabayo hadallada ka soo yeedhay Mareykanka wadanka Iran oo dhamaan madaxiisu wacad ku mareen in aanay marnaba la dhumanayn taageerada ay la garab taagan yihiin Falastiin oo xataa haddii ay ku qasabto ciidamada kacaanka Iran ay diyaar u yihiin inay dagaalka dhinkooda ka galaan oo ay difaacaan dadka reer Qasa iyo Falastiin madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in wadankiisu si buuxda u taageerayo kooxaha wax iska caabinta ee dhulkooda difaacanaya lana dagaalamayo gumaystaha Israa'il Ibrahim Raisi ayaa wuxuu ku sheegay baaq soo saaray in howlgalka dagaal ee ay bilaabeen kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin inuu yahay mid sharci ah oo lagu difaacayo sharafta iyo karaamada qaranka Islaamka ah ee Falastiin waajibna ay tahay in la taageero oo la garab istaago oo aan Iran marna la dhuumanin taageerada ay taageerayso kooxaha wax iska caabinta ee la dagaalamaya gumaystaha Israa'il aniga la garab taagantahay hub iyo taageero iyo wax walba oo ay uga baxdan wuxuu kale ku eedeeyay Israa'il iyo xulafadeeda inay khatar ku yihiin nabadda iyo deganaanshaha gobolka waajibna ay tahay in laga safeeyo guud ahaan bariga dhexe madaxweyne Raisi oo sii wata baaqiisa ayaa wuxuu ugu baaqay dhammaan ummada muslimiinta ah iyo wadamadooda inay waajib tahay maanta in la taageero oo la garab istaago Falastiin oo ceebta iyo bahdilka loo geysanayo maxaabiista dumarka caruurta iyo masjidka barakeysan ee Aqsa anu ahayn min la sii daawan karo gabagabana uu ku dhow yahay oo maanta Israa'il ay jabtay lagana adkaan doono dagaalkani uu yahay kii ugu dambeeyay ee Siyooniska iyo Yuhuuda lagaga sifeyn lahaa guud ahaan bariga dhexe waajibna ay ku tahay wadamada Islaamka inaan maanta la dhuuman ee la garab istaago dadka dhibaataysan ee in badan u soo samreeyay dhibaatada iyo gumaysiga iyo shacabka masaakiinta ah ee reer Falastiin dhankiisana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran Nasir Kanani ayaa wuxuu ugu hambalyeeyay kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin buga cusub ee wax iska caabinta ah ee ay fureen waxaan u sheegay inay tani cadeyn ugu filan tahay sida ay Israa'il u jilicsan tahay ee kaliya ay afka u ahayd wixii buunbuunin loo sameyn jiray ee ay reer galbeedka ku sheegi jireen awoodda bariga dhexe wuxuu sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay iyo been iyo buunbuunin hadalkii odhan jiray Israa'il laga maadkaan karo isagoo sheegay in Israa'il ay tahay wadanka ugu jilicsan ee bariga dhexe oo mar walba ay isku daydo inay howlgal ka fuliso qasa ay kala kulanto guuldarro iyo dhabarjab iyo cadeymo caalamka loo soo bandhigo oo sheegaya inay waxba kama jiraan tahay dowladda Israa'il iyo difaaceeda birta ee Mareykanka iyo reer galbeedka buunbuuniyaan sidoo kale Michael General Yahya Rahim Safafi oo ah la taliyaha arrimaha ciidanka ee hoggaamiyaha ruuxiga ee dalka Iran Ayatollah Ali Khomeini ayaa ku dheeraaday taageerada ay Iran siiso Falastiiniyiinta iyo kooxaha wax iska caabinta ee Islaamka Jihaad Hamas iyo Hezbollah iyo kooxaha la dagaalanka Israa'il iyo ka sifeynta Yuhuudda ee bariga dhexe isagoo sheegay in Iran mar walba diyaar u tahay inay caawiso walaalahooda Falastiin
حتى هدي أي مريكان كجرة قلبت كل سفين إسرائيل أيضاً واجب كتهاي إني ولا الكت كجرب موقته أو ديار كتهاي وحول باي فلسطين أو قبعته هل ككوي عربتها أيوك ربضين يان إني ليه شيئا يهودا تركي جير دقن أو إندويت شيئا تريه جانك إسلام كنا وحول جي كسر دماغي دحدح هذين يبر يلا بري يهودا أو أي أعرف كذي كسر كابن إني باقنا بذيدو دريان إسرائيل يقصة يدقال كهل كاكس ururka Hezbollah ee ka dagaalama Lebanon ayaa laga cabsii qabaa inay ku soo biiraan dagaalka u dhaxeeya Israa'il iyo Hamas taasoo uga dhigan Israa'il dagaal lagu wajilaa inay la kulmi doonto dhimashada dadka Mareykanka ee ku dhintay weerarkii Hamas ay ku qaaday Israa'il ayaa haatan waxay gaarayaan 25 ruux Israa'il waxay sheegtay in aysan marnaba u sii deyn doonin dadka reer Falastiin biyihii korontada iyo shidaalka iyo cuntadii ay heli jireen إلا لسودا يبغل كنتن كالروح أي حماس أي حيستان حماس أي شركتي إن هدي إسرائيل أي صور رتو غزة أي ديري دونان بغل كنتن كالروح أي حيستان وليبا موقع الله أي كدوب دونان أيغو مركاسي من حلقف وديليا